ninka macawis leeyda ee front line ku jira dagaalka ku jiraa in uu fahamsay wuxuu u dagaalamay because wuxuu u dagaalamay diin islaamaha su'aashan waxaad aad ugu cilcelisay waxa la dagaalayo ama drone ka diyaaradaha mareekanka ama waxbay fulinaya Soomaaliya magaalada Muqdisho oo caasimadda umada waad ogtahay qaraxyada ka dhaca ee soobaad ogtahay ee ki soobatuubaad ogtahay arur iyo hooyoyin iyo masaakiin baa dadka ku dhimanaya way Al-Shabaab iyo Mareykan hadii Mareykan aad adu ku eedeenaysaa inuu dadka dilayo Al-Shabaab ku dilayaan ama dilkana iyagu geysanayaan ma aha miya dil adawga islaamkan hadaan dad islaamanahay islaam kala maaha adawga islaamku waa qofaan islaamahay laakiin in adiga into buug lagu keeno kitaab dimuqraadiyada lagu keeno miiska lagu saaro hubna lagu siiyo donorsna lagu siiyo liiraado diintaadi waa tan ku dagaalan oo aad ku dagaalamayso siyaasi Soomaalimi in hadaan maanta xukunka hayn lahaydeense ميا الله هذا اللي هيدن مشان الله دجال من هيدن الشباب وحلا دجال ما يا الشباب أو درونز كوكو جراعية أو نيبال كوكو جراعية أو أنت هسه بمبلد عيا أما هرو أقول سمي كل إيراد ISIS أفغانستان بوكو هرام وحلا دجال ما يا وامريكان أمريكا جالوا وحلو جاو so LGBTQ إن لك أنا بس بارلمانكا أما قنيسي قنيسة لك أنا بارلمانكا وحي عدين إذا دت كان إني سياسيين صوماليات أي سنة هين برينا يهين دل صوت درس ذي لغو شقي سنة وياي أرنتا حاتري سياسيين صوماليات أنا سياسيين وكم يرين محل لغو يري كراسي مدحوينا صوماليا قدام بارلمان سياسة بسومالي كجرتا أما ما مل قبلة دعم وحي سياسيين ما أقون سنين well سياسي لم يرى هذا قف لا أدكسه هناك لا أدكسه هواني لا أدكسه ودولة دا معناها دولة دا حد دت كان ما مل كهيو ما أنت ودنك قتلنا وهذا الله تليه وهذا الله صاد درس ذي شق الله صاد درس ذي واني شق على سياسي ما سياسي وحال يرى هذا مرك أدقو على هذا فكر أدقو كوجوني أود إذا على هذا هاي دت كإنات كورت راضو أنس عسيسو وجدد هذا نوع أيتهاي إنات هير جلسو فكر كسياسة ذي هذا nin Soomaaliya oo sheeganaay muslim haddana uu walaalinaya LGBT ma aha siyaasi you can't call a siyaasi that one because wani la soo dirsaday nin Soomaaliyeed oo muslim ah oo og diinta islaamku inay xaq tahay in la isku maamulo haddana la dimuqraadiyo iyo waxaan rabnaa inaan aan hirgelino oo shuruucdi Soomaalida oo ahayd shuruucdi islaamka ka gudbay ee wax ku xukumaya penal code wax liirada wax ku xukumaya ma aha siyaasi waa qof la soo dirsaday papadaata marka lama dhig kara siyaasi ya soo dirsad wal wasrenka dadka biiro lacagta siiya ah soo dirsad dadka maanta Soomaaliya maanta waa ognahay waxa wax dagaalaya oo dagaalka ka wado hubka wado Kenya waa wasren Mareykanka basically ugu dambeeyay hubyu ka sameystay drone skis iyo meel kasta maraya dadka leenaya waa wax loog yahay marka ma aha siyaasi waxa la yiraahdaa marka adigu your own thinking adigu fikiraa leedahay oo adiga ka soo muxda ama ha qaldanaado ama ha saxnaado oo aad aaminsan tahay aad u taagan tahay inaad socodsiiso sida xisbiga tala ku nool kaleeto aad awoodna u leedahay inaad dhigi karto waxaad ka fikirisay laakiin in la soo dirsado siyaasi ma wayay nimanka la yiraahdo dawladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anagu waxaan aaminsanahay inay dawladda federaalka ee sida dadka Soomaaliyeed iyo cid walba dadka Soomaaliyeed inay u shaqeynayaan oo maanta dawladdiin waxa ka qaldanaado oo sidii dadku ay rabeen ha ugu shaqeyn waayaan oo siyaasiga Soomaaliga laga yaabo sida laga rabeey in laga waayo laakiin ma u cadeyn kartaa maanta dadka Soomaaliyeed dadkan inay yihiin dad la soo dirsaday aysan ahayn dad iyagu shaqeynay of course waxaan u maleynaa shacabka Soomaaliyeed horta intooda badan mugdi kama saarna laakiin inta mugdi uu ka jiro oo cadeynina ninka Soomaaliga maanta dhahay siyaasi waxa loo baahan yahay in la weydiiyo two things siyaasadaadu maxay tahay ninka jawaab kara ma jiro they have no answer siyaasadaadu maxay tahay waxay rabaan wax inay ku maamulaan erayo ajaaniba democracy federalism ma yaqaanan qarkood I can guarantee you baarlamaanka inta ku jirtaahi boqolkiiba hala laga yaabaa inuu fasiri karo waxa la yiraahdo federalism ama democracy they don't know so say u dhahaysa marka nin aan wuxuu kugu xukumayaan aqoon kitaab aan loo soo dhiibay kitaabkaanu kugu xukumaya kitaabku wuxuu leeyahay ma yaqaan dastuurku wuxuu leeyahay ma yaqaan some of them in qaar kamid ah ma fahmi karaan erayada Soomaaliga dastuurka ku qoran marka qofkaasi in la soo dirsaday waa xaqiiq waxa dhaama kuwaas odayga reer baadiyaha ama wiilka geel jiraha ee baadiyaha jooga ee wuxuu odayaashaas ka maqlamaan wax kale aan la marsi karin ninkaas dhaama ninkaas waxa la dhigi karaa waa qaldan yahay laakiin waa Soomaali
لكن كان الصومالي ما وحنت أكو دريا أنتوا ضبطنا البرلمان كانوا كجراهي double passport واي وagents secret services وضمك على وشقيان وضمك على وصول رارتي وأنا لصو شقالة شقالة وأنا لصو درسلي ضدك الصومالي هو عدا موجود كم سنة لكن ضدك اللي بعترض هاي استوى حويان لبوا الدال الجدل هنغوري يعفسي يقبيالة دانو هنغوري يقبيالة نين بقى ماش إيمانه وحولي أنا جريه بلانا وحال كنت أجري ساكلي إنه قبيل كاجي You have no idea ninka anigu wuxuu wada diinta islaamku ka labaxay inta qabiil ku taageeris aan hadii aw ku arko xogaa inaad dibadan tahana xogaa iru ku tooraya waa dhamaatay marka that is what it is dadka Soomaaliya maanta u taliya oo leey waa u taliyaan ma aha siyaasiyiin Soomaaliyeed ma aha dad Soomaali dantooda wada waa dad dana shisheeye wada sandareerta lagu siiyay baasaboorro ajaanib ah wata loo soo yeeri waxay sameynayaan waxa ay wadanka ku xukumaan ma yaqaanan I can guarantee you hal nin kama soo jawaabi karo what is federalism federalism muxuu yahay maxaa laga wada federalism yaa loogu talagalay macnihiisa maxay tahay ma yaqaanan laakiin nin walba wuxuu ku leeyahay dawladda federaalka ee jamhuuriyadda Soomaaliya They don't know. مركا قدايمه هو حاوي وحين فانسنين بيدح جوجان مجرتو وحياه بكلتو أو نجا قرصون وما سوماليكا قرصون وعلى هذا وحاس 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 بين أو أهني من كاني ضد سومالي وشغني. والله نجا حس بقدر أكون ولا دانا ما بقري نبا أنا قران وشغني ديمقراطية ودين كسور جديد نت إسلامك. نين مركا مسلم شغنا أو ده يعني كمسلم أنا. حتى لو قالوا لينا إنه دين تسي بربري وأنا نصادر صغير وأحس كعد. shakiga kuma jiro nin ku dhahay aniga waxaan rabaa wadanka inaan ku maamulo dimuqraadiyad dimuqraadiyada macnaheedu aan aqoonin waan la soo dirsaday nin dhahay aniga waxaan federal federal macnaheedu aan aqoonin waan la soo dirsaday nin laba passport leh ee u soo dhaartay dastuur kale to in wax ku xukumo tusaale ku siinaya wariye maxaa abas aan waxaan ka doonay ayaan dhaw waxa laga dooday LGBTQ iyo xuquuqdooda iyo Soomaali dastuurka lagu daro baarlamaanka dadka ku jira intooda badan waxay kitaab jaamac ku soo mareen inay difaacaan sharcigaas waxaan ugu soo dhaartay wadamo kale to passportka markaad qaadanaysaa wadamada sajaanibta gacanta bidixda saaraysa gacanta midigta saaraysa kitaabka jaamaca bidixdan oo ku dhaaranay waxaa leedahay waxaan ku dhaaranayaa inaan ka difaacayo dastuurka wadankaas ama Denmark haado ama Canada haado ama America haado inaan ka difaaco cadawga gudaha iyo midka dibadda in aan u ololeeyo u shaqeeyo inaan hormariyo dastuurkaas iyo aaminsan so LGBTQ in la keeno baarlamaanka ama qaniis iyo qaniisad la keeno baarlamaanka waxay cadeynaysaa dadkan inaysan siyaasiyiin Soomaaliyeed aysan ahayn inay yihiin dad la soo dirsaday lagu shaqeysanay ama santa dawladda federaalka Soomaaliya hadda xilligan aan joogno Soomaaliya waxa ogtahay 3 sano dagaal ba ka socday dhibaatooyin ba ka jiray qabiil ba la isu dilay urura ka dambeeyay wax badan ba soo dhacay maanta halka ay taagan tahay laba qol ay sahayso dawladda federaalka iyo niman la yiraahdo al shabaab hadda dawladdu xasan sheekh maxamed nur ku yimid dagaal buu qaaday dagaalkii uu ku qaaday ee al-shabaab waxa ogtahay dhul badan oo kala duwan oo al-shabaab ay hore u haysteen iyagoo ciidamada dawladdu inta badan ka shanaya hiiraan oo kala tisan ognahay waxyaabaha ka bilowday dadka shacabka ahaa ninka umada Soomaaliyeed oo inteeda badan aaminsan wax maanta Soomaali isugu iman laadahay inay al-shabaab tahay dhibaatooyinka ka dhex jirta ka sifeeya dad Soomaaliyeed kama shaqeynayo well marka hore waxaan rabaa labo eray inaan ka jiraado meeshaas intaan ka jawaabin su'aashaan number 1 dagaalka maanta la socda ka socda dagaal shabaab ma oo dagaal qabi which means dhibaatada kaliya Soomaaliya ka jirta ma aha al shabaab dhibaatada Soomaaliya ka jirta mid ugu weyn waa qabyaalada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurkan gaalada la keenay caaradii Allah subhanahu wa ta'ala intaas waa dhibaatada maanta ugu weyn ka jirta adiga Soomaaliya waa gaalada adiga Soomaaliya qof kale ma that is wa waxaan rabaa inaan erigaas raaxo waxaan rabaa kale inaan ku daro anaga dad muslimiin aan ahay allah subhanahu wa ta'ala wuxuu noo sheegay walan tuqda aan kale yahuuda wala nasara hatta tatba'a millatahu yahuud iyo nasara intaas in loogu ahsaana ku sameeyeen mana ku caawinayaan ila diintooda raado wa waxaan islogna qofka dadka soomaalida waxaan rabaa marka shacabka soomaalida inay isweydiyaan su'aasha doniska america ee meel kasta duqeynaa ee leenaya shacab Soomaalida ama dad Soomaalida ama shabaab ha aadina ama dad kale haadoon uu aabiyeelinin sababta ay Soomaaliya u joogaan oo u leenayaan waxa loo baahan yahay qofka Soomaalida inuu isku weydiiyo dantay kaliya maxay tahay what is their interest in us with this because uma shaqeeyaan wax kale to waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan la wadaago waligood Mareykanku ma qaadin dagaal ilaa in ay rabaan inay diinta dimuqraadiyada hormariyaan waligood dagaal ma qaadin wadan dimuqraadiya oo diinta dimuqraadiyada haysta waligood Mareykanka dagaal kuma qaadin taariikhdu kuma jirto
so waxa loo ogyahay waxa mareekan meeshaan u joogo waxa loo ogyahay drones ka mareekanka iyo hubkooda iyo lacagtooda waxay Soomaaliya ugu soo qulqulayaan waa inay hormariyaan dimuqraadiyadda waa inay nagu qasbaan diintaas inaan qaadan now qofka Soomaaliga markuu intaas fahmo wuxuu u baahan yahay inuu isweydiyo why anaga Soomaaliya aanu heshiilana because solution ku maaha in al shabaab la la dagaalamayo qabiil hebel is diriyo solution ku Soomaali ma anaga waxaan xisbi siyaasadeed fahamsan siyaasadu waxay tahay no yaqaan gaalada iyo qaabkay u shaqeeyaan fahamsan khatarta Soomaaliya ku socoto waxaan dooranay intaan ka aamusnaheen inaan ka hadlo halku marka maaha in la yiraahdo cadawgeena kood wal shabaab halku ma halku waa in la yiraahdo cadawgeena koodi waa gaalada galka maanta Soomaaliya jooga ee droneska iyo bombska iyo missileska Soomaaliya ku garaacay oo halkii misaal loo tuuro 200,000 u yahay ogna 100 u jibaar faa'iido inuu ka helaayo hadana fulinaya dimuqraadiyadii cadawgu ka soo marka Hassan waxaan leedahay gaal uu shaqeynayaa oo ma shaqeynayaa shacabka Soomaaliyeed well it's very obvious isn't it wa waxaad wa wax loo jeedo because hadii uu Soomaaliya u shaqeynayo wuxuu wadi lahaa kitaabka jaamacada sunnada rasuulka taas wuu la leeyahay wayay su'aashan waxaad aad ugu cilcelisay waxa la la dagaalayo ama drone ka diyaaradaha Mareykanka ama waxba fulinaya Soomaaliya magaalada Muqdisho oo caasimada umada waad ogtahay qaraxyada ka dhaca soobaad ogtahay ki soobatuubaad ogtahay caruur iyo hooyooyin iyo masaakiin baa dadka ku dhimanaya way al shabaab iyo mareekan hadii mareekan aad adu ku eedeenays inuu dadka dilayo al shabaab ku way dilayaan ama dilkana iyagu geysanayaan ma ahmiya dil no why is dil why waa wax loo yahay dil why anaga sideedaba waxaan ka soo horjeednaa in dagaal in qof Soomaali dil wax soo horjeednaa ama al shabaab dilo ama America dilo ama ciidamada kale hadileen wixii dagaal wax soo horjeednaa anagu marna in cidib dhimato siyaasada tal ku nool saas waa laakiin waxaan na shacabka Soomaalidana u sheegno war meeshan aad ka fiirinaysid ma jirto baasho because aniga waxaan soo joogay on personally marqaati ka aha in aan anigu wada maraya aan arko dhig qulqulaya oo aanan fahmi karin ama aanan u jeedin dhigaas meesha uu ka yimid 1991 dagaalkii oo waliba dadka Muqdisho degan dhexdooda ka dhacay dhig qulqulaya oo sidii biyihii daad inuu roobday uu iimaanay halkaas aan joogay maanta lama xuso Soomaali ma xuso laakiin waxaan xusaa inta al shabaab ay sameysay now anaga ma diidanin al shabaab intay sameysay inay dil tahay in wax la dil ma diidin waxa laakiin lamida midkaas ka horeeyay waxa lamida kiisiyad barro u galay waxa lamida dhamaan dagaalada Soomaali ka dhacay because naf dhimatay waa naf dhimatay ama al shabaab hadisho ama qabiil hadilo ama qof kale hadilo waxa loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu inta dib u baxo u yiraahdo sideen ku dhameynaa dagaalkaani inuu dhamaado sideen Soomaaliya heshiis ku gaartaa halkeenu muxuu ku jiraa seen diijeen ku cishana laakiin in adiga into buug lagu keeno kitaab dimuqraadiyada lagu keeno miiska lagu saaro hubna lagu siiyo dronesna lagu siiyo liiraado diintaadi waatan ku dagaalan oo aad ku dagaalamayso siyaasi Soomaali mi wayahay nimanka la yiraahdo umada Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay cadawga koobaad ee maanta wadanka ka jira ee xasuuqaya ee dilaya ee dhibaateynaya inay al shabaab yihiin tala ku nool al shabaabna waxa kali aha ee lagaga aarsan kara ama la isiga celin kara dagaal inuu yahay bay dawladdu aamintay dagaal bay ku qaaday reetala ku nool dagaalkaas maxaad ka aaminsantiin haddii maanta xukunka hayn lahaydeense miyaad la hadli lahaydeen insha Allah dagaal lama lahaydeen insha Allah now laba qayb aan uga jawaabaa mid hore waxaan rabnaa inaan isticmaalno aqli wax la yiraahdo diinta islaamka Allah subhanahu wa ta'ala uu noo sheegay gaal markasta wuxuu la dagaalamaa muslim oo wax loo yahay gaal gaal lama dagaalamo gaalo markasta waxay la dagaantaa muslim ilaa ama diin uu wato u dagaalamayo sida daraadeed cadawga waxa la dagaalamaya al shabaab oo drones ku garaacaya oo Nepal ka ku garaacaya oo intaas oo bamla dhacaya ama hore ugu sameeyay kuwa la yiraahdo ISIS Afghanistan Boko Haram waxa la dagaalamaya waa Mareykan America gaalo waa wax loo yahay taariikhdu lama rabo qofka inay ka qarsoon tahay haday saas tahay marka su'aasha la isweydiinay wax weeyaan war ninkan gaalka ah gaal lama dagaalamo soo hadduu gaal la dagaalamayo al shabaab gaal ma is a symbol waxaan rabaa marka cadawga islaamkana hadaan dad islaama nahay islaam kale maaha cadawga islaamku waa qof aan islaam ahayn waa gaal soo waxaa ka qaldan dadka Soomaalida because miidiyaha iyo gruubkan dimuqraadiyinta ah anagu aan ugu yarnaa al shaqaaq ayaa dadkii u isticmaalay waxa la isticmaalay miidiyihii waxa lagu programmay ninkii jahilka ah cadawga ku adeeyay al shabaab
أنا عادوا كذا الشباب مع الشباب ويل سوماليا سوماليا كل شيء ولا ليه شكر إيه قصدك ديلان سوما؟ yes واديلان دتك of course أيه كان والد ديلان لكن إن ليز ديلو معنيه دو وحكوين قف كاكوريا نك كاكوريا جونز كيديار هذا هو تا ديمقراطية ده لو كوكاني ربع أديك إنه كبابيو وحنا حقيقة وحنا ربعنا كوش يقو هل أريه دتك معناه هل قصص سوماليا دي سلوكين مركي وقبل هذا دجالكو قلمدك قل لي دجال ما هي من كان يراد السفة دولة دي مركز جرت واحد قويري سي أرجع كحسو ولا ما كسو في أنت أرجع كحسو قويري سو أرجع أرجع كحسو واحد الله استعمارة بضلك لي قف كعثر طينا تكلم يسو وأرجع كسينا يا شرعيا قف كينا دشو أظن وابيل that's what it is مريكان كاسوق يا حي وسترن كاسوق يا حي يونانيش كالسومرسي ولا قد أدعي that's what it is أرجع كحسو مرة دول قويري هذا ديجا هو حلالو now مريكان كان أرجع كحسو واحد يقانن إسلامك قف كدين تدمقراطية كسهور جيدة الربا إن أوسن قادنين أرجعيس يقانا ليك شعبك الصومالي مركا وحلقد داعي وحلقد داعي قاعدة داس because وح إسبر برو دي ميشن إن دمقراطية وحلي رهدو أو أي قالوا أي تاجر يسوي دبادك كري حيسوي قد قال ما يسوي ديار هذه هذي هوب كذي العقد ده وكنت وح مركا ونكسن نينك مع وصلي ذا front line كوجرة دقالك كوجراي إن أفهم سيا وح قد قال ما because wuxuu u dagaalamay diin islaamaha wuxuu u dagaalamay dimuqraadiyadu waxayna ku cadahay oo rabaa inaan ku cadeeyo ama xisbiyana arnaa inaan ku sheegno hadii hubki uu ku siiyay mareekanka markii dagaalka aagasho front line aagasho diyaaradooda uu yeerinayso ugu ku duqeynaya lacagta aan ku dagaalamaysi mushaarkaga asagu bixinayo wadankii diintii lagu maamulayaan asagu uu keeno dimuqraadiyada ay tahay yaa u dagaalamaysa is very obvious nimanka la yiraahdo macuusli baad soo hadal qaaday nin aabihi la dilay oo eelku ka abeeyay la dilay oo hooyadii la dilay oo walaalkii la dilay waxa ku dhinteen oo san garanayna inuu isdifaaco shariicada islaamku waxay qabtaa inuu qofkaasi naftiisa maalkiisa iyo cirdigiisa shariicada islaamku isku waafaqsan tahay madaahibta dhan way isku waafaqsan yihiin arintaasi difaac naftoodii dadkaas ay difaacayaan ma aha yes waa difaac karaan waana loo ogol yahay laakiin aan gal soo wada tamaa simple ina gal soo wada tootir hado ninkaani la dil nin gal ah oo diintaada ka soo horjeeda ma nin gal ah oo waliba kaliya ahsaan ku sameey maayo ilaa gal ahsaan ma sameeyo wuxuu rabaa marka tiraahdo ninkaan ila dil marka tiraahdo wuxuu ku leeyahay aan kula dilay aniga maxaan helaa diintan qaado ma qaadada diintan hayaa dan kula dilaa simple laakiin ninka oo yidii siyaabisi walaalis la dil xaq u leeyahay inuu istifaa marka nimanka waxa leedahay aan cid kale loo soo kaxaysan in dawladda la dagaalanto معناها مية أنا جا حزب قتل كلنا لدانا ما بقى من سنين بديك نوداتو وحارنا إن له شيء it is guaranteed وح خبالها الشباب شيء اسمه ربط no الشباب شيء اسمه ربط معها سبب أن علو يرهد كل شيء يجا شيء إن ربين yes but they said that yes لكن وكل شيء سبب يرهدين because ماشان وح تعالى لبد دين ودا اسكت سور جدا دين تدمقراطية دا الشباب هشيس قال لجربه وح تاي إن أي كتنا زولان فكر كودا أو دمقراطية دا يقاتل أيوة المرة بعدين يقاتل دولة داني نكتنا رسول ميدا ديمقراطية دا أو شريعة إسلام ربطه so therefore ماشي كران it's a symbol والله بمشي كلا تاجين وحن نقوله ماشي كران هي شيء اسمه قلا يسان هي شيء اسمه قلا والله بقف لبد دينه ذا كالقاتين دينه مرة الدين تدينه يهود تنازش it's very simple so that is هشيز كسبب تو إيمالاية أنا جحس بيجت لو كنا وحنا شعبك الصومالي ما كان الله لنا إن شعبك الصومالي كذا لأنه order look قف مسلمات دين تالو دين مسلمين توي دين إسلام كذا يستع أيها الأنكر رقم solution إيمانه ديمقراطية ما يشهد لك بحيو لكن أنت ديمقراطية ودنك أي تالو دجال مرة ما أنا because وح جري سا مركز تا كوح دي دن ديمقراطية now وحنا ما إنا شعبك سمالة خصوصيو group اللي يراه Boko Haram Boko Haram إني هذا وح وين وح وسترين كي ماذا وحرام وح كده قال لمان حدوده رحيسة نيجيريا Chad and you wouldn't call it Rado and Mali Madhene and wouldn't call it Rado Cameroon and Inter Sudan Hudu Katagalama. Sickest of Sudan, you said that Sudan lost and let the Galama. Will you attack him? Because we could at Kestin, Fikirkas. Now, Kofka Somaliga Mante, a Ujididisu Aitai in Latirturu, Ashaba Dilatrata, Group Galasopa. It is guaranteed. Because that we had Jiridona Marcasta Democratic Kasurjid. Now waxa loo baahay shacabka Soomaalida intaysan aan dhihin qaadiyo iyo xeer intaysan kala dhigin in ay fakaraan u yiraadaan war anagu maxaa isku dagaal war maxaa wada diin okay diintaad wado let us aan isla fiirno because waxa guarantee ah maanta
وحاكل حجرا مجالك استمانت مركاتكتب وحامساجد كله نمل يراد جماعة المسلمين تدخل جماعة المسلمين وحوي قانون تكفير وحلي روي قانون تكفير كاسي مالك استمساجد كلهين وجروب وجبذا كوريتان مركل يراد مانت سومالي كفافي حقيقة مركل لقاهم أنا وحنا سمينا بارتان سمينا ده نتلاقو نورنا ناو أيجا إحنا لما دقالنتو إحنا لما ويرتو معنيه هلا ويرر ما لكن وحنا كودنا وادت هالكاسي أتغن دت كنوا أتغن والجلا والغبيرة أفرس الغبيرة الشباب يكروب كاس وحاسوكية الشباب مركا سويدي هذه كمركا معناها حديات سوفيو أهل كان جوكتو جماعة المسلمين أهل كان جوكتو أنصار السنة أهل كان جوكتو اعتسامي تجوكتو سن دجالمي أو أي دين وذا وذا وكل جود وحول حيانا أيهم وحيا آد وير ما هين الله دجالنتي معناها قفكي أي وحكة دلنا نسكر عيو وصح أو نسكر عيو لكن إن لديه ويكله شيء منه ما يجا يري له شيء من الدولة عظمة إن لم يشيء وين عند الدولة دولة له شيء من فيري وحن سوق هذا تاريخ دي أفغانستان أفغانستان لبس سنة وحال سكر دبوري جاي أفغانستان طالبان وحال اللي بوري قوتك مركي مريكان كيو قال ده يدالين ودنك اللي بوري قالي لكن هل شرعي اللي نكربا international law شرع عالم كأي كنت ديمقراطية دو معناها أو يونايتد نيشن هو كان قاطع طالبان وديدين ودقالك واسع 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 ذي سيد لوس وذا مركي دم حلق ضباع لكل شيء وحالي النجا ودن كيني أنا الكسويرين هداتهين طالبان وياي هذا وأصح ودن كودن الكسويرين لكن وحودي كليته فرح لوجا قاد سيد هذا ودن قبضين بونتي قال لي سكو هايستو مانتي الشباب يدولا دكده حي وحويان ديمقراطية النجو مرربنا ودين قالوا هي ديمقراطية هداتنا نربين النجو مرربنا واحد ودان سيمبل الشباب أنت فجارة سو استاجين دولة دموشة كانوا روحان مرة من أيه دين تين الإسلام ك. of course. هذا حضلا. of course many. ولماذا الصومالي مرة كلا دوم بك هذا لان أما هالنقطان قلنا هرسون الجماعة أما اتسام هالنقطان أما عد كلا تها النقطان مرة البحيشة كان وحي نقاش ربعين لقال نقاش وانتي لا سكورة يستو هدي نقاش لا ربع لقال نقاش لكن الشباب وانين هو بيسن وانين قربوته وانين باور قرحة مقدشة كينية مقالة كلا كينية وأنا نقف كي ما أنت وقرتوا إنه استجا فكر كيس كيس هرجة سدي دل كفلين أيه نكاس مريكم كون واسداس فكركم وضو مريكم كون واسداس كان يقعد معها لكن مريكمكو إسكندر أفنيكي فكر كده كيس هرجة أساسينيشن بمن يكون قرحيان مثال يسون لقوا صوتورو خوست اللي قدروا لعقول لقوا بحيو وح وحاسي سمك لكن كشاوة تام وكيم مريكم كمركم ده نو ولا بكو حد دجال مية دجالك وضد دجال مية مرك دجال مية سنة قف كبين آدم كائن واحد جدوا معقول دجال كان وحول باسوقنا لكن بوينتي كان عارم إنك وضع نوح واحد دولته هشيس لما جري قرط على الشباب because مريكم ما أقولا إندو إندي برا ديال قطعه it's very simple وحنا بقف كصومالي كائن وفهمه مرك اللي يقولي يا الشباب هشيس ما أقولا معنى دوح وين الشباب ديمقراطية ما أقولا and that's true ما أقولا ديمقراطية so therefore مريكم كنا ما أقولا إن وضن كان شرع عيسى لما لقوا حكم ما أقول هل كاسك تاجنت؟ جروبية كلياتو أيض أركتي لحد كجراء علوم ذاهي وحقو أنسدين إن أي أرنتاز سدي قابكي إني وقت ونكسن سكان إني سكان مارن حوجا أنت أنا أي كأوترون تباشو إسبد الشيء سكان لكن نين دين إسلام يقانه أما فهمي أما عقيدة إسلام هستاي ديمقراطية من أقبلها وركي جاسم لصعو هدي الشباب ما أنت لترترو جروب كلو معك الله صباحي أو دجال ما يتجاك لسنتين idinku marka hadii Tennessee jirto oo hawsha ay sii socoto reer tala kuna maxay tahay afkaartooda ama fikirkooda ama qorshahooda ku aadan Soomaali wal anaga xisbigaana tala ku nool waxaan u ololeynay wax waa in la isku xukumo kitaabka jaamacada sunnada rasuulka waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadu inay tahay diinka soo jeed diinista islaamka waxaan aaminsanahay inay qalad tahay laakiin anagu ma rabno in aan qoriga caaridiis wax ku raadin anagu waxaan aaminsanahay fikirka dadka Soomaaliyeed intooda badani waa muslimiin waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo waxay u baahan yihiin in la tuso wadada saxda ayaga iimaana anaga fikirkaas aan aaminsanahay fikirkaasi marka wuxuu la siiyay inaan helo taageerayaal far badan maantay dad far badan inay nagu xiran yihiin dad far badan inay ololaha wax ka soo galeen dad far badan inay ka mahad celinayaan now waxa kaloo jira marka oo meesha ayaguna na caawinaa anaga xisbiga tarkuna la daanahay maantay caalamka waxa la isugu tagay miidiyahaas wax liiraan qofka indhaha lama qaba karo marka uu nin intu soo istaago u leeyahay al-shabaab cadawgeena koowaada waa loog yahay inay bentiista that's not true al-shabaab cadawga koowaad ma koowaada Soomaaliya maanta al-shabaab cadawga koowaada maantay waa gaalada
is not al shabaab ninka soomaaliga ay adigu ku wada soomaali ma noqon karo because ninka soomaaliga look ninka soomaaliga ay u jeedu leeyahay wuxuu rabaa baa aaminsanaada wadanka inuu maamulo rabaa ummada soomaaliyeed magaal baadila mise shabaab baadila ummada soomaaliyeed waxa muqdisho ku dhimanaysa jubooyin ku dhimanaysa gobolada dhex ku dhimanaysa hiiraan ku dhimanaysa shabaab ma dilam mise waxa dila قال فادي وري محا عباس وحدوقت هاي إني الله سبحانه وتعالى كتاب كأنه وش قال الله بكو حوض وإسلامي إني إذا قال لهم كرام مركز إذا قال لهم أنا إلهي قاعد ينوس من يلوك على بحيو لكن الله بكو حوض أو كحنا قالا وضطه كحنا إيش قالا وضن اسمه دقال لهم كرام قاعدة دكم جرد سيمبل مركا حدي قفك نينكا سوماليكا إقال وطا نينكا لسوماليا دليا نينكا ساقل مركا الشعب يدولة دي ما انتقلت كوحان سعرها دولة لنك الديمقراطية دا وضا دولة دا وحالاقة يابا مركان دولة دا لأنها يددكو إني سنفهمين وحان كاللين أنا قحس بيقتل كنورا دا ناي قفك الديمقراطية دا وضا اي او الو ليني إن ديمقراطية ودا نكالو كحكمو اي رب الدينة إسلام كا كمبليلي ماش إلا قتترو اي اي كوهرتو مساجد دا يقريها اي كوهرتو اي كتابك جامعا آن لسكو حكومي كرين ننكاس وعدوك الصومالية كاسين وقال سيمبو way hay professor sufyan aad baad u mahadsantahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo si gaar ah arintii laas aanood tan iyo kulanti dambe aad mahadsantay ninka waa sufyan walaal leenin adag baa